goor casara ayaan qol hoos ka soo xidhay oo iska seexday aan xanuunsaday marka dhaqtar baa li geeyay dhaqtarkii markii li geeyay dhaqtarkii waxa uu iga waayay intaas aan xirku yaani ma laa ila waxaan wada soconay 9 bilood intaa baan u baxray li galin inantii igulaad aan xanuunsanayaan yaa indhaha qabteen qofkii markan laba jeer jaleecay mar saddexaadkii aan hadana meel kale jaleecay indhaha waxay qabteen inantii oo kursi soo fadhida oo asxaab la fadhida dabta ma isku qabarnaa laabta ma isku dheegnaa dhaqtar ma isku noqonaa dhibta ma iska diidnaa mis nacab ma iska dhicinaa qoys ma wada dhisnaayo qeyrkeen ma dhaafnaa ma isku dhaanida ma isku dhaadanaa abid bitra wadada hargeysa ee magaalada bart halboolowa iyo ma dhex qaad saan wadadii u raaciyay ee wadadii cagta ugu hayay yacni maan ogeyn maaraal lahaan ama dee miirahan meeshan aad ku socoto iyo halkaad u socotaa toona ismaan ogeyn barnaamijka rabiil show oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada telefishinka CBN TV xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaa igu martiyay Shafiici Axmed Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliland, isla markaasina iga warrami doona qisooyin badan oo jacayl oo soo maray. Shafiici, waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka CBN ugu horreyn soo dhawow. Walaale rabiil waa dhowahay, TV-gana aad iyo aad baan u salaamayaa, adigana aad iyo aad baan ku salaamayaa. Horta jacayl marka laga hadlayo jacaylka mashruucyada badan buu leeyahay qofna dee waa qof jacaylkiisu u wanaagsanaa dadka jacayl wanaagsan soo maray qofna waa qof maxay tahay ama ku guuldareystay ama wax uu kala kulmay ama siyaabo kaleba ha u kala maarmaan aad ugu dhacday in lagu kala tago bal waa tahay Shafiici sheekada adiga wataa waxaynu doonaynaa inaynu soo horreysino bal qisada adiga kugu dhacday qisada kugu dhacday halkee ka soo bilaabmatay inaan tan dareenkaaga soo kicisay ee kaliftayna TV soo fadhiisatood weliba jacaylka ay ka sheegato hawadan aad u marinayso bal qisadaas sidee ku dhacday anagii bulshada la wadaag rabiilo walaal aad iyo aad baad mahadsantahay qisadaas waxay ka bilaabmaysaa horta inaan baan isbarnay magacayda halkan kama sheegayo si laakiin taariikhdeedii waxay deena kala dhexmarayo history-geegi haa ayaa halka ayaan doonayaa inaan sheego inanta waxaan isku baranay si caadi aho war kulana ayaan isku baranay kadib inanta waxa la inuu waliba hablaa tokeel oo hodan ku sheegay inanta markii indhaha igu qabteen yacni waxaan dareemay tareen aan la qiyaasi karin marxaladan markaa laga hadli karin markaa inantii waxaan isku dayaynaa inantii la hadlo oo bal aan horto bariidiyo inantii way baraysay barado iga qaaday waanu sheekaysanay caad aan wada sheekaysanay telefoonada iyo xibaan kala qornay sidii aan ku soo wada xidhnay marka inantii waxaan damacay inaan maxay tahay anigu aanantii xidhiid u bandhigto weliba sid kadis ah suuqa kulanki ugu horreysay waxaan isku barnay halka suuqa waan markaa anuu lamaan iyadu lama hadlin laakiin aanan la hadlay aanana biridiyey de kale waxa la ragu daandaasi ma daayeen anaa daadaansaday inantii waa daadaasay lambarkii baanu kala qoranay waan soo wada xidhiidhnay markaa anigaa jeclaystay maadaama waxaan dee qofka bilaa aadankaa wax hagay wax laylaha dareen dareenkiisana ma cabiri karo kamana warrami kara moogti doodna inantii waxaan ku yihi walaal di waxaan doonayaa sidii gobiya caadkeedade soomaalidu yar jirtay weligeeda inaad dayga yeesho inantii adoo xidhiidhka aan u soo bandhigtay inantii way ka aqbashay muddaan wada xidhiidhnay waan isku fiicnaanay markaa oo maalinba maalinta ka dambaysa laga yaabaa qofkan aad marka u horreysa barato inaad qofkii ka yar baqdo ama aad maxay tahay ku dhici weyday inaad la hadasho ku dhici weyday inaad maxay tahay ku tiraahdo inuu kulanno laakiin sheekadu waxay socotaa maalinba maalinta kasii dambaysa waad ku sii dhiiraynaanaysaa rabiilo waxba yaana hadalka ugu daaline waxa dhacday inantii horta waanu kulannay kulankii koowaad aanu kulannay si wanaagsan baanu kulannay oo marxaba leh oo jacayl ku jiro ayaanu natu wada sheekaysanay waanu kala tagnay mar saddexaadkii mar labaadkii markii koowaad aanu kulannay markii labaad ayaan kuhi aanu kulanno halka suuqa aanu ku kulmaynay meerad halkana suuqa dabatana ninkaygii dee sugayay
maalin ba maalin taan la kulmo wiiga farxad badnay deenkiigi sugeys la bal maalintii hore la kulantoode indhahaagi qabto si fiican waa aragtay iyadoo sheekeynaysa qosliisa koor fadhide deemaantana maxay tahay intii in ka si wacan ayaa deefilanaysa aan goobtii ay guna tigu balamisay ayaan fariistay kadib goortii markii meeshii markaan fariistay aan in badan joogay inanti way iman weeyday waan garaacay lambarkeedu wuxu xidnaaday haddana waan garaacay lambarkeedu wuxu xidnaaday goor aan rabbi loo meeshii ka tagay ismaan ogeynba ma casar bay ahayd dareenkaaga iyo tashaka si aan noqday dad maan arkaynin iyo kalgacaylkii aad u qabtay boqolyowgii markii meeshii aad ka weeyay isbeddel baa ku yimid isbeddel baa igu yimid waxaan dareemay waxaan inaba caadeen waxaan la qiyaasi karin wadada Hargeysa magaalada Halboole waa goor aan raacay iyo goor aan ka talaabay iyo goor aan xaafadii tagay ma garanayo gaari ma raacin dad macay cidba maan arkaynin inay magaalada cidba joogin oo la kala seexday goor fiidina way ila meelaha toddobadii baheen ayaan moodi wadada Hargeysa magaalada Bart Halboole waa iyuu ma dhex qaaday saan wadadii u raacay ee wadadii cagta ugu hayay si yacni maan ogeyn ma raal lahaan ama deemiirahan meeshan aad ku socoto iyo halkaad u socotaatoona ismaan ogeyn niyadaada isla maqnaa haa waan maqnaa wadadii markaan raacay wadadii raacay xargii Hargeysa magaraysa ayay galbeed looga baxo ayaan jiray baan soconaya jacaylkaagu atashankiisu aad buu sareeyay laakiin waxa laga yaabaa in waxyaabo badan isku geegaysay iyo moraalkoo inanti maxay telefoonkaaga qaban weyday iyo warwarkii iyo walbaharkii ku haystay baa keenay xataa xargii aad arkay haa dabtana askartii way guuri waan halkaad ku socotaa saan ku xafadada ku socon shaqo halkan xafadi ma ahe halkaad ku socotaa ayuu isagu xafadiin waa halkan isagu xafadeed inay waa jigsigar isagu war halkan aad marisa waa halkii magaalada looga sibaxayba Hargeysa waa dhaaf wad ka timid mid caadi aheeno mad xanuunsanaysa mayo xama qabo dadana abaar beer wareystano malaha wax isaani kan dad malaha wadu daraag yahay isticmaali buu abaar beer shakiyeen doona waxa weeyeen marka arkeen qof caadi ah ayo iyagu leh ma problem baa ku furan marka waxan jecelay wax kasto isoo gaara dib kasto isoo gaadhe inaan cid u sheegin haa inkasto maanta dee ahaan weeyay inaan magaranaysa aan dadka u sheego waa muhiim ogtay waxii ku soo mara dadka inaad u sheegayso ama aan qof tamo kale soo ngari kin ma way aragnimo qof kale la soo gaqaa haa inantina hal fariin baan hal al cusiban u diriyaayo waxaan leeyahay aniga saan ugu sameysay bal qof tamo oo aad sidan u sameysaa sidan oo kale qof tamo ku soo mara ha ku sameyn waayo ma wanaagsan aniga ugu sameysay wax leeyahay waa qadar dhacay aanan male aniga wixii dhacay way ugu dhaceen laakiin qof tamo oo bilaa aadan oo muslima inaad qalbigiisa saaso kale u gashaa waa laga qurux badan qof tamo saa u gelin waa farin aan iyada u diray markii aad xarigii laga soo celiyay xarigii ka soo noqday gurigii xilli dambe imi markaa waan seexday habeenkii waxaan seexday maalintii dhawaan hurday casarkii dambe kacay haa intaas dhawaan hurday waxaan seexday meelaha 12kii ayaan seexday ilaa iyo salaadkii casar dambena waan hurday markaa 12kii ka habeenay 12kii habeenay waan seexday salaadkii casar dambena waan kacay maalintii kale dabtana waan garaacay telefoonkii lagama qaban markaa iyadii ma wacay markaa mar mar waxa jirta imika rabiilaan soconaya wacaba imika iyadii ma wacayaa jacayl ogii rumaaga indhahaaga iyo wax isqabanaya iyo adoo iyada garaac uma sarto qof kalaan soconaya wac wada ama asxaabtida ama familygeyga iyadii lambarkeedu aan garaacay waxaan arkayaa lambarkeedu aan u garaacay hadda soomaa waa tan tiraa jacaylku marna waa macaan marna waa qadhaadh mar boos kugu soo maro qadhaadhkiisa hadaad dhadhamisana waa halis adigu waxba yaan hadal kugu daalin lambarkeedu baan garaacay lambarkii way qaban weyday habeenimadkii waan wacay way qaban weyday qofka bilaa aadanka rabiilow marka kugu khaldamo ama adigu ku khaldanto waxa qurux badan qofka markaad ku khaldanto inaad u raalin gelso soomaa anigii baa anigiigii dee aslaa oo lagu khaldamo waa lagu raali gelinayaa ayaa anigiigii baa wax raali geliyay wax maslaxiba dawa anigiigii waa lan gaadhay ee idaafayta ka dhacay ee xaafadii dhinac ka dhaafay ee miirkiisu aanu caadi ahayn ayaa haddana anigiigii baa lagu yiri maakee anigii baa haddana noqday ka wax raali geliya ka wax kasta caadi ka dhiga ka wax kasta hadduu ku soo celiya adigu sheekadiisa markay ahayd waxa dhacday dib baan u heshiinay haa way ah arrin kale meesha ma yaalbo waxa weeyaan dee ama iraali geli bay sheekada marsa ama inuu ka sii daa adigaana dhibanaa anigaana dhibanaa ayo wax tirsanaya meel aan ka noqon karana ma jirto oo meel loo kacaya ma jirto arrinkii waan dhameeyay
سيدي دي عادي هيد يان اري كود بي واسك سو نوقني حدنا سيديو كره اي انت اون بو بلود وحا ليري من عادي ما بات بحل عيد ما داي قف بلادك هذه عنديسا سو سو واخ اسك بدل مو يعني قفنا انا واخ ما بدل كريد ادنا حكم بدل الى انا حكم بدل الى يكون بدل كره استغفر الله لكن سو سو هذا واخ اسك بدل قف قف ما بدل كره هل كيف كبلود مركا واحد عادي هبين هبين نذا كم إذا أو أنه شيني عادي وسعوني هبين هبين نذا كم إذا أي الله بالله من أنت وش يدوب عادو كل أنتان كنت بنا أنت ولا بلانت مركا يلا بلانت أي أي واحد عادي دي إنه يقف كي مركا ده وترى وقت وقت عشان كل منا وقت يسقى أفكارتان حلي يسقى أفكارتان هنا يركب بعدي وقت يجي أنا بلاني مريدير يدك كارسي لا برد ميلا هسي كارسي أنا أقول لك أنها تقول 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 أنها arooskii ilaahay amarkiisa markaan kursigiisa u fadhiistay miis oo laba inaan la fadhiyo yaa inta qosalkeeda meesha ka dhaxmaqdo ma qariga qosalkeeda meesha ha meesha dumar badan baa jooga waa saxmad waa aroos waa hool aad buu hool ku buuxa haddana qosalkeeda ma ka dhaxmaqdo ila qalbiga uu ku tilaalay ha way qosalkeeda qosalada kale uu ka duwan yahay qosalkeeda markaan hoolka ka dhaxmaqlay أنا أفرت كونه ويجا وحقا يجا وحقا يجا وحقا إن أنتي يقولوا أنا حنوصنا يا يا إن ده قبته قف كي مر كان لبشر جل عين مرستحات كان هذا نمال كلا جل عين إن ده هو حق قبته إن أنتي أخر سو سو فريدة وأصحاب له فريدة يعني مر كا وين دي دانو مري هي عن كشنا يو إن بيوكو فرد ضاق كله هي النقطة وان كاي وان الله هذا مر كا سيد أريد أتحال كفريدة لمن هذا لكن وأنا سكت هاي وأنا سيدي سيري المجالي ما كنت يعني والله هذا هل كي سوكي على هذا يلاه الله والله هاي يا ما يسوكي على هذا سيدي أنا قارو هذا هذا يدك كده حدا ديك قتل ماشي دنيا ربع فردة هلا فردية دد وين بقى فردية عد ولا فردة يوم بقول تري خاتي بان كات شو جايو ميل الله على ماشي هني ما دبا ندي دبوس عطاهم ماشي نواته وشام وشام ها هيك haddan kaliye haday go'on la ciid ma qabeen laakiin waxay ka dareen indhaha caalamka dhab ah ka soo deegay kidna wana kidna aad wana nahay maan hadal markaa wan la dub aanu dhaqaaqo wan laabt wan ka baxay markaa hunoolki hundiyo hundheelkii munaasabadii wixiba wan ka baxay toos baan uga baxay kelmadey ugu jiray uma jawaabin dadkii ba soo wadeegay markaana kadinkii baan toos ka baxay kadinkii markaan toos ka baxay in xafadii tagay bay soo wacday سوف تجد سكر علي هو علي سكر علي هو سكر علي دان علي هي تنقل على ربي لو سكر علي هو كور هذا قفل قسمي هذا ها هي نوح اللي نفحت على ديك ملا مان دير حال كمان دي دينو دي عاري من غوا باتي لي يريد دور كنا مركز تي خلدين دي كون دي خلط كخات تبتنا رالي قلنتي وان كقات هل جنتي وان كقاتي تبانو هشيني هذا ناس يدي سلي يعني سنو وذا سعني هيا واحد عادي ينان كواركو ضد صحابة أما صو عيا أما يلا صعتو هذا بيحتان فرب هذا إيه قف كنا مركات واحد اللي نين ها سووا كتيرة ونين دجال كتيرة قف كر الله ساوي سال الله شيك السنة سامة تعالوا كل كذا حياة هدو ميل وير دقاقو أما تلف إنك سوير حنا هذا أما وير مشغول هذا أما وميل بوقا كلا سهل نيو حاطي وشم نشوف هذا كلات هساوي هو نين دقال كشرو مركز هساوي كشر كل هو تد كيس عمره ما كرني يوم مالي ها وايو نشوف هذا تو أي كشر لكن مركيات قفتا مركز قف كذا شو هذا هم تدور تقول كويس تو وحاطي نين دولت سي عالم تاني لكن انت كورسة نين شبه هذا او دور كتراتي ميول والبيس كيه
وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك ilaa wajayl aan laba dhinac laga wada socon dhinac uu kararanay adigu wuxuu haa wax dhinac kararan aw dhinac kararan baa oo dhinaca haduu dheeliyo dhinacaas laga dheelitirayo dhinac kale laga dheelitirayo ayuu haa inta ka bacdi ma isku dhacna marka shaqay markii hore wax shaqo ma hayn laakiin markii aan shaqo bilowday shaqo markii halkan suuqa shaqo ka bilowday shaqay bilowday markaa wax ugu tagay waqti kuma hayo qof kida ma aad ku tashanaysay adigu aadee intaas oo dhan maxay tahay wanaag uu ka tinlis haduu ku raahdo waqti kuma hayo rabbila waad baa adagtay qofku niyad ahaan iyo moral ahaan inaba caadi noqo in markasta caadi ahaan maayo waqti kuma helayadii baaniga ugu weynaatay igu cuslaatay buur bay ugu noqotay marka shaqada wax bilowda meelaha adoo iska lixdaas waxna ma toddobaas waxna waxaan ka rabaa 15 ka abinow tan waxaan kuuri anigu shaqadaada deedaa dartay u daa kuma lihi adoo shaqadaada wata jacaylkeena aynu wadano waa oo ka ugu tiri waqtiyada ay shaqada ku jirto markay soo rar waxay guriga timaadaan la hadli jiray saan wada hadlayni mar kaliya muuqeeda iyo nuurgeeda iyo meelay martay boowan wayba تلفن كده وحرين خط كي ده بره بيشة ده الجودة هذي هي دتك أي كده كده هذي ما شفت تلف كده وحرين وري وعال يا أرق يا مقل يا هل كني شوكت يا هل كني مريس ثورة وين وين ما بعد دو تي مركان هذا مقالة درج سقف كبار أنا دميرة دقوها كتنة شرين وحافظوا ده دقونه كليات سكت قانين تلفون برا ضايو حافظتو هذا ده وحافظتو ده عن قرن يو أحلى كان يكون تعلم يل أنا عمر كي عنده في عنو قرني لكن حافظتو ده متى كرو بس كده هذا كده ما حافظ بقى أنا يلف وي أذاك تهين هذا حافظ أنت حافظ ده غير أنت ها ترى كم حاسس حافظ ده كنت تجيني هرت سو بارد سو بارد إن أنا أصحابي هين يعني الله هذلي إن أنت أصحاب تاعي ما الله هذلي waxaan kuulay arin kiin waayay noo xasa jiray inaad tuugtaan allah hadlay inaad tii ugu soo warcelin ba inaad tii dhamaa farinta far qofka marka sariir u dhigto inuu ku soo warceliyo soma yeleey ugu soo warcelin ba war radii waa soo hela waxa jiray baan kuulay hawshiidii baa iga tanbadatay ugu jiray masaas aha waay ila soo hadalahay waan ka noqday hadal habeenkii waayay waa laga qaban waayay maalintii kalaan waayay waa laga qaban waayay aduu shan cisha marka meelaha waayay يا واحد نودر أي هنا فنان أنا نودر أمس أنا كله بالنيو تتكلم مركب ريح بشرة كعانكا يا نودر أي هنا الفنان أنا كله بالله هذا والله هذا يروح كل مساء ساسة ترتا منك ما تكرن ساها دوك ده هوش يبغى لي هيك تري نو وقت جا يبغى يرى عليكو لكن والله هذا يا محمد شرا حبابة مشرا هيك تري ويسأله هذا يقول أني بينال بينالاتي بينالي أيات هذا عيب كل صح يقول إنه صوت عادي جا صوت نقول تحمل مثلا واحد زي شيء يسيبه فبين تابه مرمى مثلا ولا يالك يوم نقول تحتنا
كل ورولي بلان واحد كستدو واحد كستورونو وشرا وكل شيء ماي بينا لا تبي قولي إن أنت الله وأنا يلا هاللي مك إن أنت والله هاللي سيدي دي عادي هيدون الله ما هو ده حجني واحد كولي حقوتي محادتك هذه جو صدر سعي مر بقى في لذا سنة لذا يصنع يو بروبوغاندا ده يجلس منس واحد كولي أنا واحد جرو ما شيء واحد كله ماشي أنا واحد جرو ما شيء كدي واحد يقول مدي مركا ويجا عم مستمر كا إلا مدو عم كوكي أساسا عشاء ويجا عم مستوى إن كراعي ويلا هذي ويدا ويجا قوم ويدا ويقول ما في كرسي أنا وأنا حنوم صديق ها مالن مالن بان جور عسرة يعني نقول هوس كسر حلي ونس كسر حلي وأنا حنوم صديق ركا أختار بالي جي أختار كمركي لي جي أختار كحوي جوا إذا يمكن هو نجي تفوق حمق أطلع وعلي بدري ما سكت معي. إيه. وأختار كمالي كحي. قولي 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 مركا تتكي هالكي قالوا إني نكاني. إيه. ملها والله دو. حلو إيش وا. شيخ بالك أختار كي بالي غير أختار كي مر كلوا أني كتفني كنا حمق أبو ويك ليجي جيل أجي عادي هاي هدنا مورا لهان يوم مقانا نش بدري فرق سيدان مر كوراها يسيدان مكاي فرق وين بقول الحين كتب جدا حنو سنة يبدو بدل حنو سنة يي مركا وحن وحن سهر جي سوا كبح تهريب يوم مركا وش على سيد سعودي أيان هذا دو فكر شان سنين نلوشا تهريبت نلول دي ما انت نين دلن يراب اتو نلول دي كو بحينيس بعد بو عدكت نلوشا تهريبت وان كسو نغو هارجي سان شوي مي بان تغي مركا تلافن كي وان توري كارار كي وان توري ميل اللالا ميشي عن سري وي كيو جرتا ابا وان توري مكا نفتو سامر وان باي لاد موكت مي بان تغي مي بان بضن كو مقنا مي جواز كتش كتش كتشوغي دي تلافن كي يو آلا دي لوا دي حيري يو حيبا وأنا يوم توري آه مركا سيدي هي كويلاو بدا بلا كسورقتي تبي لي مركي كسورقتي بي معلم معلم كم يدايلا صهادش شو قلت أنا دوس كون غنو نك هيجا حنو صدي هو حاصل دي بسوم مرتين شاي لو جيت بتها فراب نصوم ريد دكتور لوجي هقولك بتين وان كوكا لاندي مرك وان كوكا لاندي أنا أنا أحشر دي كحرين أحشر دي كحرين المحاية طي وطر شيء أنا أرد دي وحاني يا وحاسدي سميسي وحاسن كوسمي يتوانا يعني هدرا كحرين هدنا سكوب ها مدمر كانوا هدنا وده سعني مدمر كانوا وده سعني يقول تبي حدونا ملي حدونا ما تانكو راعة ملي ده قف قبل هذا كا الدون كا عندنا كمهلين يا عندنا كمهلين ده وش قصد ده الدون ما لي ما نقول لكن وش قصد أنا ما نقول ما يبي يقول أنا دنا الدون لهين أنا أقول ما قابل لك سيد ما نقول ما نقول هذا دنا يعني تيجي حريص بدي يجي لعك بدن أو يقدر يجي حتى بدن بس اللي سأقول عليه باي باي سيد اسمع على السلام نو من مركه قار ما مركان حسوستنا مر مرنا وان جاوا ايو كلي جاوا قص مر مرنا والله عاد نون بغودا ايو هي مسكح لي دي مورال كيو تونا عاد منو هي مر وحا مر دي ورت وحي نوقتا 10 سو مري او وحيا بدنو دي قرسونا اما ما حيتو مر وحا سنو دو غبر دما با والله تمر بس انا لو شاد اسدا تمر كبا هبا امين ما كنتو كبا اسكو خير اه مر وحنا سيري تمر كسين ولا ما هي ندى مد وانا كسين بقصو مري تي هاي وانا كل شاعر كمرنا ومع مرنا قرار وقرار كتب بسوري أنا كي برشة ذو حكرة لنا هنا ترى تمر كقن عيني بل سي الغيا بام مد وانا كسين بقصو مرتة سمير كبادي أول كستو سو أنت أنا سكو سكير وانا كسين مد كهال لي سر دو حي يوم مد كهال لي سمر كي عن تعلى هذه مد كهال لي سنوات تري لما أنت هو كبرد دقيقة هبلاك عايز روح بود كمان دلنا
daayuhu ma qaban walaal dhagta sheeko kuma maqan daraartayna kulana baa la dhex qaaday anigoo jacayl dhiga raaca dambi lagu shidaayo dhataale anige dheemeen iyo luuliyo xari dhalada baatay qurux loo dhameeyo dhigeedu qiimo badan oo dhaqa toosan baatay dhawaaqaaga hadalkiyo dhamaan aragtideyda aan ku dhayaa nafto idil dhaqtar waad u noqotaa dhaka diga jirtaa baan u soo dheelmadaayo dhab inaan u kulo dhinac dhab inaan u kulano dhinacaaga joogaan dharar walba doona waan ku dhololayaayo dhafar baa idilayo hurda dhaga la seexdiyo dhunugii ka gooyay isku soo dhawaanaayo dhafta ma isku dhiibnaa dhabta ma isku qabaanaa laabta ma isku dheegnaa dhaqtar ma isku noqonaa dhibta ma iska diidnaa mas nacab ma iska dhicinaa qoys ma wada dhisnaayo qeyrkeen ma dhaafnaa ma isku dhaadanaa abid bitra tanna waxay tiraahdaa dar allee kuma nicin kuma dayrin weligay kulama doodin abidkay kama doorsan ruux kale waxaad dalbatana ma diidin niyadaada wax dili kara ma doonin weligay waxaad diidana ka tegi dum uma fiirin weligay dantaada mooye mid kale ma doorbidin u dulqaada mooye dambi kale kumaan kicin daalka ilaali mooye dib ku raab ismaan odhan dayrina ismaan odhan dabuubdu hayso dareeleh mooye dood ku fur ismaan odhan adiguna dulee mooye daryeel ismaad odhan qalbigiisa dumi mooye farxad u daar ismaad odhan murugo ku daawo mooye naxariista deeqsi dar alle ismaad odhan takharada wixii igaaray wadnaha dakhar wixii igaaray wadnaha dhiigayga daasay dayoguyo wareerkii darayadii xanuunkii markay dadku la yaabeen sawti waar leela doontay sawti doktor laygu yeedhay wuxuu irbaday igu duray markay daman waayeen xanuunka wuxuu yidhi doktorkii ruuxaan dawadiisii la waa waxaan daalaa dhacaba duruufta waxaan ka baxayaa wixii darxumo isoo maray dikrigiiyo qur-aankan dar alle kaga ducaystaa dib inaana ii marin waxaa la yidhi wax kastoo culays soo qabsada ama dhiba xagga ilaahay iyo cibaadada iyo diinta un iyo qur-aanka ayuunbaa maxay tahay lagaga dabooga waxay jirtay markaa eesbaa waxay tiraa iyaduna markii bal heesi mida xasuusiyey intaynaan ka bixin barnaamijka ma jirtaa hees inantaa aad u qaadi jirtay oo waqtiyada maaweelada markuu dadkaas jecel marka qaar heese qaar oo isla adeegsadaan baa jira in hees aad ku xasuusato oo mar walba aad u qaadi jirtay ma jirtaa waxaa jira heesaan anugu aan taageero qaranyada u qaadi jiray na way jiraan waxaana jira heese kale oo aniga dee markaan dhegeystaan sidaan iyo malaa heesaan adiga kaa warramin hees wax heeso arsha qaaday ma garanayaa buu ka sameeyey laakiin heeso axmed arsha qaaday waxay tiraahdaa markii aan wada bahownay dhexdeenna waxay tiraahdaa xogteennu hadday ku baado barahan bulshada adduunka sidii qees loo bayaasho badhiga cali sheekadiisa baalasha lagu qoro xusuusta miyaa lagu baran iskuulka jacayl iyo baaxadu leh dhibkaadi badiya xanuunka haddaan dhito oon burseexdo miyaan geli buugi diwaanka talo anugu markaa buugi diwaanka inaan geliyan kale ilahay bow ruweeye heesaha adigu aad ku luuqayn karto mid ka mida oo adigu aad ama iyadaa ku xasuusato ama si kalabe kulli heesaan uu isku wanaagsan tiri waan koogay bal midin ugu luuqee anigu waxaan ees aan is idhaahdo dee aniga dareenkayga ka hadlaysa haddaan qaado waxaan qaadaya hees tidhaahda yartan awadeed uumana axdi wada marno may oofinine yartan awadeed uumana axdi wada marno may oofinine nafsi oo dambaan ku albaabaye ayay arko oo aamina indhahayga ku ooyaye waxaan u gudbi doonaa sheekada labaad ee ku dhacday saaxiibka in adigoo waqtigu nagu yaryahay inoo soo koobaya bal sheekada saaxiibkaaga iyo saaxiibadaada akhritaankii isla tahriibay iyo sheekadan annagiiyo bulshada nala wadaag soona koob inshaallah rabilow sheekadan waa sheeka runhoo dhacday inaanu saaxiibnahay ayay ku dhacday isagaana qisadana qof kale igama warramini inankii ay ku dhacday ayaa aniga iga warramay iyadoo qoranoo realityna wiila wadaagay iyadoo sheeka oo tuleefa isku wareysanana wiila wadaagay iyadoo qoranoo wii soo diray oo sheekadii waan ugaan maskaxdan ku hayan soo xiftay inanka saaxiib baan ahayn hargeysuu joogay inankani wuxuu ahaa haddaanu soomaalida
waxa jira qabiila mu wanaagsan qof bil aadan oo muslimna in la takooro oo isku aftihiin oo isku dhaqantiin oo isku dadtihiin oo isku diintihiin oo isku sirtiin oo isku deegaantiin in la takooro way xuntahay ina ku xaq qabiilada la takooro ama laga tirada badan ayuha inaan buu jeclaaday marka inaan buu jeclaaday aan qabiilkiisa in qabiilada kale ay faraha badan leh dafa ilaahi baad ee farabadnida de sheegtan yalla dheera ayuuna ki jeclaaday muddo inankii iyo inanti waxa wada socdaan ba ay wada sheekaystaan inanti iyo inanku wax isku afkarteen inuu inanti doono oo reerkoodii uu ka doono u gaas fariisto sidii awalba haydi waxa la yiri gabadh waa la doona gool la isku siiya inuu dee gool uu fariisto goolii markuu tagay tolkiisii ka haystay inanti reerka laga dooniyay ee guurti iyo xeerbeegti iyo xigaalba uu ka haystay oo inanti uu tagay reerkoodi ayaa lagu wuri marka adigu deeydan marka la doonayo waa ta reer oo la saabsada moogti oo reer hebel baa inaan naga soo doono iyo reer hebel baa inaan laga doono weeyaan sheekadu waa dhaqan inanta uu gaad fariistay markii inanta uu gaad fariistay halkii inanta uu tiisugay inanta inankii la siiyo ayuu baa lagu wuri reer hebel qabiilkaas aad tahay qabiilkaasi anaga inanteeda maba geeyaba abiye isirtoona ma wadaagno inantayadana maba geeyaba inagoo dilo dhimataa noo dhaamaba inta hadana ad ku siinaba gebigeeda baanu aasno ayaa naga noo dhaantay inaan intaa ku siino marka odayaashii inanta doonay inankiiba tala waa ku caddaatay aamusii afqalqaadba ka dhacay jigo dhafoorada iska soo noqday marka aabihii baa ku dhaa ninow dawaad aragtaa anigu gabadhii wataa lagu diiday dee maxaanu samayn karna waxba dee lama samayn karo inankii inagu iska aamusa dadku waa laba qof isaceelo loo kataa heli maayo inankii inantiba la isku arkay iyadoo la isku diiday oo arrinkaasi dhacday oo dee fito baa martay oo reeru baa kala xanaaqan haa reeri bay kala xanaaqan oo la yidhi inankayaga inankiina inanteeda laguma arki karo hadduu inankaygaas inantaa naga kaxaystana iyadoo dhimataa waa noo dhaantaba oo laasaba waa la isku arkay inankii inantii habeen habeenada ka mid a meel wada socda dee ama kulmaya ama goo fagaaraa jooga la arkay inantii markay guurgoodii tagtay ayaa la qabtay oo tiitaagtay oo waa la jabiy gebigeedaba moobalkii waa laga qaaday suulaa la geeri uu kula xidhiiday wixii aaladii laga wada xidhiiday ayadina qol baa lagu xidhay waa inantii baa layihi shan bilood inanta qol ku xunaydo cuntada daaqad laga siina dadkiina lagu ri inanta wanaga waa waalantahayo qof hadday soo baxdaan dadka way leenaysa waa qof waala hay qisa cajiib wey inantii markay qolkii siday ugu xidhneen inankii marka u tahriibay marka markuu jacaylkiisii waayey ee macay qofkula qofka bini aadanka marka la yaso dee wuxuu dareemayaa haa caburin iyo wuxuu dee niyaddiisa qof islaamaho qof kale ku yidhi dee yasay wuxuu dareemaya lama sheegi karo wax buruga aad xun ku dareemaya wallah wuu tahriibay markaa inanka wuu tahriibay noloshii adeega tahriib ayuu ka doorbiday inanta helit mar haddii inanta ku xidhan tahay baa layidhi waaba dhibatayba dhimashada dhaantaba adiga lagu siiyo inaan naga dhimataa noo roon inanka noloshaa tahriib uu qaaday jidkaa dheere liibiyuu maray wuu tahriibay waddan yurub ka mid a ayuu galay inankii ilaahay amarkiisa ilaahay buu u fududeeyo adugu sharciyadiiyo wixiibuu helo uu shaqaysto lacag buu la soo baxay inantii markii muddo meesha ku xidhnayday inankiina la waayey la ogaaday inuu tahriibay baa inantii qolkii laga sii daayay inantii markii qolkii laga sii daayay ayaa la xidhiidhay iyadii iyadoo laftirkeedu waa jecasha ilaahay amarkiisa way la xidhiidhay markaa inankii halkaasaan joogaa buu ku yidhi aan ku dhoofiyay buu ku yidhi maya waxaa ku jira ay dhoofin dhibkaad martay baana maraya marka mar haddii africa la iskala tago oo meelaha la isku guursado jacaylka sidaas ku guursa waxa laga baxay country sidka ama waxa laga baxay eeriyadii ahayd in la misabto koro ama dee maxay tahay qabiiliyaha la isku diido
marka fariinta halkan laga diray waxa weey aan ku direyna ma day qasadanay maxay wacyi gelin bay xambaarsantay dhin marka loo eego waxa la leeyahay in dadka Soomaalidu dawa Soomaali waa dad muslim de waxa laga dhaxli kara waxyaabo xun dilba qof oo israba loo isku diido oo isku gayaano isku dhaqano isku diino isku dado isku afo isku sir marka waxa la leeyahay taa Soomaali taa laga digtoonaado niyo ha laga farta ha iska day dadka koorka waxyaabo badan waayo jacaylada uu kala fogeeyay oo taa badal isla jiiray een gudaha madaw deelinta waxaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijkii Rabila Show oo toddobaadkii hal mar kala socotaa telefishinka CBS TV waxa martii igu ahaa een Shafiic Ahmed Cali oo ka mid ah dhalinyarada reer Soomaaliland isla markaasina bartan igu la wadaagay sheeko jacayl ah oo qisa oo dhaba oo ku dhacday oo murgale iyo sidoo kale qisa ayaa ku dhacday isla saaxiibkii mooji qisayko wax la soo doontay ee gudahaantaasna ku soo gabagabeyn doonaa dhinaca kamaradu waa Cabdiraxmaan Gacayro iyo farsamadii Cabdirisaaq Cismaan ee intaasna ku soo gabagabeyn saasiyo isagta dambe waxay sabadan Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121